ساكا سبحي هوري قودهان با قوبال كساحل وحا كبلو دي اسيوان قلين تا كار قادة شدا دور شدا فود دي نغو سوهاي سا اي لبادا كوني يو كوبي اللاباتنكا ديوان قلين تان ايانا كدا عيسا سغاشان قوبود قودهان با قوبال كساحل وحانا مغالا دي عبربرا ساكا كورميري قوبهان اسيوان قلين توكا سعوتو قدو ميه كوحيان كالباد يحس بيغا كورمية علي عبد الديري يوم مسولين تا قوبال كا يدق مدى عبربرا damaan mas'uuliyiintan ayaana sheegay in ay si nabadgelyo ah ku bilaabantay isdiiwaan gelintani waxaana u rajeeyeen bulshada reer Berbera in ay si wanaagsan isku diiwaan geliyaan si ay u qaataan kaarka ay ku codayn doonaan waxaan ugu mahadnaqaynaa amniga iyo horumarka iyo damaan de waxaan maanta halkaan u nimid waa horumarkeenii iyo in qof waliba waxna doorto isna la dooran karo in runtii farxad bay ino tahay inago nabad iyo roob iyo qabow maanta berberi ku naaloonaysa inaynu codbixintan maanta u diyaa kaar qaadashadan aynu joogno goobtan ay ka socoto iyo goobaha kalaan soo kormeernayba wuxuun baanu dadka maanta ku booriyeynaa ku baraarujinaynaa in qofka muwaadinka een kaarka qaadan inuu qaato inuu halkan la joogo in gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga kulmiye oo isna qayb ka ah kormeerka aanu gobolka ku eegayno sida ay diiwaangelintu u socoto ilaahay baa mahadle dhammaan goobihii magaalada Berbera ayaynu iminka maraynaa si nabadgelyo ah oo qurux badan oo wanaagsan bay u socotaa ee gobolkana guud ahaan waa nabad marka labaad maanta waxaa farxadnoo ah in dhammaan gobolka saaxil ay ka dhaqaaqday diiwaangelintii degmada Berbera halkan waxaa kormeer ku maraya maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxdii xisbiga kulmiye ugu sarreeyay oo halkan maraya una kuurgelaya siday dadku isu diiwaangelinayaan iyo sida ay shaqadu socoto ilaahay baa mahadle subxaana watacaala inoo sakhray inoo fudeydiyey inaynu nabad noogu bilaabanto insha allahu inay nabadeena ugu dhammaato waxaan ku booreynaa un dadka reer Berbera waxaanu leenahay waxda haysataa waa wakhti yar weeye waa afar casho weeye waa in laga faa'iideeyaa komishankuna waa kuu shaqaynayaa waqtii saacadii kugu talagalay way kuu xarun kastaa way furnaanaysaa inaga waxay noo balanayn in ciddii aan hore si diiwaangelin inay is diiwaangeliso marka hore ilaahay baa mahadleh inagu simay in kaar qaadashadaasi si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo nidaamsan u socoto runtii saaka inta aynu telefooninay iyo inta aynu marnay iyo inta aynu joognaba si fiican bay uga socotaa qaadashada kaararka codbixiyeyaasha insha allahu waxay ku dhammaan doontaa si nabadgelyo ah waxaan hal fariin oo kaliya taa u baan doonayaa inaan dadweynaha gobolka saaxil u diro waxaynu haysanaa waa afar cisho oo kaliya afartaa cisho si ay inooga dhammaystiranto oo aanay dadka inta dambe aanay u noqon ama jaam u noqonin waa in ay hore u soo baxaan kaarkana si fiican u qaataan maanta waxaa farxadnoo ah inaan ay diiwaangelintii ka socoto gobolkii saddexaad gobolka saaxil iyo qayb ka mid a gobolka maroodi jeex waxaan ku sugannahay gobolka saaxil caasimaddiisii waxaan aada iyo aada marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo si fiican noogu soo dhoweysay halkan waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay sida ay soo abaabuleen gobolka saaxil ilaahayna waxaan ka rajaynaa inay si nabadgelya leh sida ay noogu socoto diiwaangelintu ay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland ay uga socoto inay sida ay noogu hirgasho oo ammaankaas iyo abaabulka wanaagsan goobahan isdiiwaangelinta ay ka dhacayso ayaa booliiska ayaa iyaguna qayb weyn ka qaatay brotokoolka iyo amniga waa Yasiin Jaamacali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Berbera.